بنام بحان او احمد لوغو سو هر جيدو ويرادا اي قرحيه دا دوان كدعي حيبتا ليدو اي مغالا دا مغدشو اسلامر كانا دمشو اي داو عيكا سو غيرتي داد بادن او او بادن دالا يارو قيبا هكال دوان اي بلشو دا سوكو جرتا ايا ماان تا كدعي حيبتا ليدو اي مغالا دا مغدشو بنام بحا وعا سو قبان قابي قيبا هكال دوان اي دالا يارادا كو داقن عاسبا دا مغدشو دالا يارادا ايا سي ادك اوغو هر يمد اسلامر كانا شاگي ان اي لد دغالا ميان oo ay kacdoon ka noqonayaan dhibaatooyinka al-shabaab ay ku hayaan dalka marka insha Allah ta'ala waxaan rabnaa dhamaan inaan dhalinyarada ku buugaadino ku buugaabino dadaalkay u dadaaleen dhiigga ay shubeen garab istaagga ay sameeyeen maanta waxaan rabnaa inaan mid ka noqono inaan argagixisada qawaarista la dagaalano kulana dagaalano ninkii qalin kula dagaali karo ninkii maaliyad kula dagaali karo ninkii cod kula dagaali doono dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba joogtaan وأنا دلكيني إيدتكيني قرب استاكتان سلوغا هرتاغو عدوغ أمدا صوماليات ما أنت وما أنت دل يرادا بري مرة من إنا مرد ما صعد عدو ويل دل يراع إنا نمكا قواريرت الدلان وأنا أستاقنا سيدا أو هرتاق لهن إن شاء الله تعالى وأنا أمسنا صوماليات أو بتاس إكرتدا سينا الليين أنا سقرب استاقنو أن دل كينا ديسانو وحيك سور جيدان قروح دان إيواناقان آد أركتان qofkii imaada xeebta leeyo wax xumaana kuma arki jirin waxaan xasuustaa dad ajaanib ah oo noo yimid inay ku tilmaameen xeebta ugu asturan caalamka xeeb gabdheen ayagoo xijaaban ay joogan dad masaakiina ay cid u gurmata jirin dhulka yaalla diig baxaya ayaan meeshaas ku arkay aniga maadaama aan hal qof ahay meeshan xabad ka dhiciisa waxaan ku qasbanaaday inaan hal qof nafta u waro marka runtii ilaahay inuu ugu garab galay marka dhammaan idinkana soomaalina waxaan rabaa warbaahinta inaan uga faaiisto waa runtii aniina way garab istaagteen si fiican bay dhiirigelisiin xalay dad aanan is aqoonno soomaaliyeed aan wada dhafarnay marka aad iyo aad u mahadsantihiin ilaahayna dadkana u naxariisto aad aan mahadsantihiin mas-uuliyiin oo ugu horreeya guddoomiyaha gobolka banaadir wasiiro xildhibaano iyo qaybaha kala duwan ee mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda ayaa dhankooda bannaanbaxa ka qayb galay isla markaana cambaareeyey dhibaatooyinka al-shabaab ay ku hayaan dadka wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha xukuumadda soomaaliya xasan eelay wasiirka wasaaradda caafimaadka doctor cali xaaji wasiir dowladaha wasaaradda abdiga maxamed cali xaga ayaa si wadajir ah ugu hadlay isla markaana ku baaqay in lala dagaalamo ururka al-shabaab diyo dad eeyin may ciidan madaxoogin isku reeb u hayeen wariya walaayo on dareeran ciidan ma ah walaayo on dareeran dawlad ma ah walaayo on dareeran shacabku way shacabku walaay lagu fadeey in iyo ha sheegan shabaab argagixisada in iyo ha sheegan lagu fade cadawga oo qawaarista ah sida isan ogtiin dhal guway wariya dhalgi ba ka bahay dhalgi walaay ka bahay in la buufi way wariya cadaw in isu buufadaan diyaar ingatiina عذوق إني سنجدوق إن كبو في دان ديار إنجتينا جيريا ولك جار إني شاكتان ديار إنجتينا إيدي إيدان ما سنتي أو أي سوق غلين إني لايان دلن يرو آن وحبا غلبسان دلن يرو مستقبل كايدين كاله وحلو باهن يهي إنا دهي إذا أمنيغا أدلش قيسان وحنو باهن إنا قعمها إسقبسانو الدنيا دا نبدا أدركتين دادك إيا وحا وضشقية دولد نمده indhaha dawladdu waa shacabka iyo dhalinyarada saasi darteed si aan uga adkaano cadawga oo aan u sii labalaabno dagaalka iyo aan kula jirno waxaan niga codsanaynaa inaad la shaqaysaan hay-adaha amniga inaad indhihiina furtaan in ummad soomaaliyeed darajatul qalyaan ama heerkulkooda boqolkii inuu gaaro wax ugu harsan miyaa jiro haddii aan ara ogeyn goobjoog u ahayn xasuuqii ay ummad soomaaliyeed ugu geysteen zoobe 1 iyo 2 waxnoo harsan miyaa jiro waxaan ogeyn goobjoog ahayn xasuuqii harkaha iyo saamaha ardada ugu geysteen waxnoo harsan miyaa jiro waxaan ogeyn xasuuqii dhakhaatiirta ugu geysteen hotel shamo waxnoo harsan miyaa jiro hadda oo habe hore aan goobjoog ahayn xeebta liido wixii ka dhacay waxnoo harsan miyaa jiro ugu dambeyn guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho yuusuf xuseen jimcaale madaale ayaa la hadlay bannaanbaxayaasha ka hor yimid isla markaana ka kacdoomay weerarada iyo qaraxyada al-shabaab ay ku hayaan dadka soomaaliyeed haddii qalbigu maaragta uu dhinto idaa maata alqalbu daabat alxikma waidaa maata damiiru daaba kula shayin waa dadaan damiir lahayn ee maalin kasta ka oyn siinaayo hooyo soomaaliyeed ka oyn siinaayo
أبو سومالي كون سينايو تاس مركا وحي كتوسا سينايين أعوام إنايين عدد ودغما إنايين حسداء إنايين إلا غدك عالمين واجب نقطعي رسول كان وحورا من قتل دون نفسه فهو شهيد قفك النفس إذا سد فاعل أنت هو شهيد وعن ربنا الدولة دا إن ده هذي إيه دقا هذي إن ده هذي وايدنكا قعنت هذي نواعي إذا ماذا وعلى أن كربا عذا وإنا ستو سوقسا وذرجة سنو قيباها كالدوان إيه بلشدا إيه دلا يرادا بنام بحا سوقسا بحي أيا سعود دير كومري حيبتا ليدو إيه مقالة مقدشو ودوان الشباب ويرر أي كوسو قادين دلا يرا كالدوان دمشو إيه داوع أي كسو قادي عبد العزيز أوكي University TV مقدش.